waxaan ka yar waramayaa xaalad waayadan gobolka ka jirtay oo ah gobolka waxa weeyaan waqti hore u diiwaangalay waxa weeyaan diiwaangelin cusub oo gobolka waa lagu soo celinayaa la yidhi oo waayadan ba hadalkeegu badnaa oo xildhibaanadu ka hadleen oo salaadiintu ka hadleen oo dadkii deegaanku ka hadleen oon haddana loo jeedin in dadka hadalkooga la dhegaysto waxa cusub ee ka soo kordhay ayaan ka warbixinayaa waxa weeyaan waayadanba waad ogeydeen ceel la helay in ciidamo ku sugnaayeen maalin dhoweyd oo nimanka komishinka iyo wasaaradda daakhiligaa kulmay la yidhi komishinkoo shir jaraa'id qabanayo oo inay waqtigii maaragtaayeen inay wax sheegaan doonaya in madaxtooyada looga yeedhay arrimihii joojiya la yidhi ninkii daakhiligu hadlay wuu yidhi amnigaan sugannaa markaan amniga sugno ayaa arrinku ku wareegi doonaa maaragtaa komishinka uu yidhi waad maqlaseen siduu u hadlayba wax u socdaan amni uu sugayaa ma jiraa amni daruu wadaa waxa weeyaan waddankii oo xagaa ka jiro oo dadkii deegaanku marka horeba waqtigani waqti adag yahay oo si daciif ay u nool yihiin ciidamo fara badan iyo tekniko ayaa la keenay haba u badnaato ceel la helaya cabdigeedi ha u badnaato waxa weeyaan labadii beelood ee halkaa yaallay labadii beelood ee halkaa yaallay ee reecawl iyo habar muuse ahaa way joogaan ciidamadoodu way joogaan dee waxa weeyaan beesha meeshaan ka diiwaangelanaale ayay u diyaargalaysnaayeen inay iska celiyaan beeshii waxa weeyaan waa libaaxya awr buu fuulay lalahaa beesha waxay fuushan tahay dowladda dowladday fuushan tahay sacad muuse dowladaysan ayaa yimiday lixdii goobood saddex ka midana imiga ciidan keenay waxa weeyaan ceel la helay cabdigeedi iyo hulka saddexdaabay keeneen waanay ku soo daldalayaan lixda goobootba markay buuxiyaan sanduuqyadoo kaara saaran da inay keenaan bay doonayaan waxaan u sheegayaa komishinka sharafkiina ilaaliya ilaahay baa shaqayna siiya dhexdhexaadnimo muuja sharafkiina ilaaliya adduunyadu waa taariikh adduunyadaad qiimo kaga helaysaan dadka soomaaliyeed baad magac kaga helaysaan waar waxaa maanta idinka waxa weeyaan sanaaduuqda kaaraha iska saarina ha saarina inay kaara ku keenaan bay doonayaan waa kuwa hadla ninkii suldaanka ahaa ee hadayta rasaasta la dhacay iyo ah kii habeenka dhoweyd hadlayay kii annaga meeshaba naga saaray reerka kale meesha wada degnana saylac u reebay saylac iyo intaa inugulama marba muu yidhi soomaalidu waxay tidhaahdaa afgeel odax kama cabsoodo maraaga iyo sogsogta iyo tiinka iyo geel uu maroojaawun waa nin dhanaa suldaana ninka sidaa lihi kuwan maba garananee idinkuun baa warkan geliyee innagaa isku xadahayn buu yidhi war waxa weeyaan kaaraha ka dhaadhac suldaan baa tahay markii horena waa adigii duulay kaaraha ka dhaadhac nasiib darraday nagu dhacday waxa weeye xukuumaddii oo noqotay shan iyo labaatankaa sano tii ugu taya xumayd waxba qarin mayno tii ugu taya xumayd wuxuu odhan jiray cigaay war sacad muuse dadkaa nagu dirina uu iska joojin jiray in arayaalana haba noo daraada annagae nabadgelyada gacanta midig buu ku hayay maanta waxaa jira kuwii daalimiintii ee degaana inay ahayn sheegan jiray weligoodba waa kuwii rayoogihii waa kuwii toddobiiyo lixdankii laanqayrta iyo dibiili iyo kuwii laga soo eriyey ee tolkood markay ammaan ka waayeen ay iska soo eriyeen waa kuwii kuwan maanta naga doonayaa dhulka iyaga waxa weeyaan waar ka daaya dadka ree awdal markii halkan laga diiwaangelayey hargeysa way ka soo baxeen kuwa maanta hargeysa laga soo raraya awdal la keenaya maxay yihiin waxa weeyaan lixdaa goobood xabaalihii somalilan inay noqoto
ايهو دوذهي شعب دولة اسكم عليو انا دمنا دوني ناوينا اللايان تاريخي نغطو وانا جوبنا انا اللايان وانا ديار قليسان اي كاري اسكم عليو كرره سلطان هذا سؤال كويس ما deegan kan waxa weeyaan waa deegaankii ee gobolka Awdal waa luqaya ku qabsay ku qali maysido waxa weeyaan nima shicib uu baa iyo marojjah kala xadeeyteen dawladda ku shaqale waa kala xadeeyay oo halka haday tiraado ama xaq ah u xukunto ama baadil ah u xukunto waa wax la garan karo xadeeyin ay beeli wado ma yeelano arintaasi hoggaankii dhaqanka tihiin xukuumadii waa waajib inaad mar walba wixii nabadgelyada wax yeelanaya aad kala hadashaan arintaasi intidan miiriyaha soo fariisan ma kala hadashayn xukuumadii toban jeer baan kala hadalay madaxweynaha xitaa ka yimiday madaxweynaha waxaa dowlad noogba leh naga daaya niri niman kala wataa iniga waxaa dhacaya madaxweynuhu waxa uu ku yiri ma maqlano niman kala wato oo ma aragtaa meesha uu sandheer iyo wata oo saad muusa su'aal kalaan ku diinaya wax weyn waxa tiraadaan had iyo jeer lixdankii waan ogolnahay reer Hargeysana waxa tiraadaan lixdankii waan ogolnahay lixdanka isla ogol yahay waa kee lixdan iyagu iska leeyeen baa jira laakiin lixdankii uma doogay calaamadeedu halka yahay waa la wada garanayaa iyaguna way garanayaa